soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar u gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimcaha qodobo xasaasi ayaa noo soo socda, fadlan nala joog. Xog sir ah oo xasaasi ah, maxaad ka ogtahay beenta loo diyaariyey doorashada madaxweyne farmaajo isla markaasna la doonayo shacabka in loogu been habaabiyo? Calansida media ayaa heshay macluumaad loo diyaariyey doorashada madaxweyne farmaajo ee soo socota iyo sida shacabka loo indhasar caadin doono caadin lahaa xilliga lagu guda jiro tartanka doorashada 2022-2021, waxaana loo diyaariyey barnaamijyo been abuur ah oo uu rabo madaxweyne farmaajo in uu ku galo tartanka doorashada soo socota isla markaasna calansida media ayaa soo bandhigaysa xogtaas xasaasi ah. Calansida media ayaa laga codsaday in aanan daabicin macluumaadka rasmiga iyo waraaqaha caddaynta u ah barnaamijkaasi ayaan helnay, balse waxaan idin soo gudbinaynaa nuxurka inta ugu muhiimsan iyo beenta tirada badan ee loo diyaariyey madaxweyne farmaajo isla markaasna la doonayo shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beenta dhagaha loogu shubo. Ilaa 8 qodob ayaa aan kala qaadi doonaa. Hase ahaatee, qodobka koowaad, madaxweyne farmaajo waxa uu amray in bilaha Juun iyo Julaay bixiyo $3 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ka maqnay shaqaalaha dowladda ciidanka iyo xildhibaanada sanadkii 2014-2015 ilaa 2016 ee dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale amray in miisaaniyadda dowladda kor loogu qaado sanadka 2021 lagana dhigo $1.3 milyan oo dollarka Mareykanka, halka ay hadda ama iminka ay tahay $460 milyan. Mushaarka ciidanka xoogga dalka ayaa sanadka 2021 noqon doona $560 askarigiiba, taasoo horey u ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Haddii deynta la cafiyo isla markaasina deynta dhammaantid markii la cafiyo, ayaa askarta loo badin doonaa mushaarka. Dowladda ayaa qaadan doonta sanadka 2021 bisha January shaqaalihii ugu badnaa abad ee dowlad Soomaaliyeed ee qaadato, waana 7,000 oo shaqaale. Sidoo kale, madaxweyne farmaajo waxa uu amray ra-iisul wasaare Qeyre, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka in la qoro 15,000 oo ciidan nadiif ahi lagana kala keeno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya kuwii ugu horreeyey. Waxaa hadda laga soo qaaday Xudur, Beled Xaawo, Diinsoor, Baydhabo, Ceelbuur, Dhuusamareed iyo Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu xariga ka jari doonaa bilaha Juun iyo Julaay ee Xurriyadda Qaranka garoonka Muqdisho Stadium Hotel Tawfiiq Somali Football Federation, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee X xaruntii xisbiga, 9 Darjiin Beerood iyo 8 Laami oo ugu weyn yahay jidka magaalada Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya. Bisha September 17 waxaa la daabici doonaa lacagta shilinka Soomaaliga ah oo hadda u xayiran in ka badan $60 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Qodobka 8-daad ee ugu dambeeya, bisha November 23 waxaa waddanka soo gaari doona shirkadaha shidaalka Soomaaliya qodayo annagoo la kaashanayna dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga, ayaa warbixinta helnay lagu sheegay. Hadallada beenta ah ee loogu talagalay in lagu galo doorashada oo ay si qarsoodi ah u heshay calansida media waxaad maalmo aan fogeyn ka dhagaysan doontaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka, waxaana qaybo ka mid ahi beenta kor ku xusan lagu soo dari doonaa khudbooyinka uu madaxweyne farmaajo u jeedin doono maalmaha xurriyadda ee fowdan nagu soo hayso dhammaadka bisha Juun iyo 1 Luulyo, isla markaasina doorashada uu ku gari doonaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka fadeexad weyn ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, booliska Puntland oo tallaabo ka qaadaya saraakiil si xun ula dhaqmay gabdho dhalinyaro ah, isla markaasina ceebtooda soo dhigay baraha bulshada. Taliyaha booliska Puntland General Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyari ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed Dalac iyo taliyaha saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiraad Kaatuun, kuwaasa lagu eedeeyey xadgudub dadweyne iyo takrifal awoodeed. Labada sarkaal ee xilka laga qaaday ayaa ku kacay fal si weyn loogu cambaareeyey oo Qardho ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay bahdileen muuqaalna ka duubeen dhalinyaro ku caweynayay duleedka magaalada Qardho, iyagoo ka been abuuray kuna tilmaamay inay ku kaceen falal anshax xumo ahay oo ka dhan ahay shareecada Islaamka. Saraakiisha la xiray ayaa sheegay in dhalinyarada ku caweynaysay duleedka Qardho oo u badnaa hablo ay isticmaalayeen waxyaabaha maanka duuriya, ayna sameynayeen galmo sharci darro ah. Hase ahaatee, baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in eedeymahaasi ay yihiin kuwo been abuur ahi, dhalinyaradana ayaa ahaayeen kuwo iska caweynaya isla markaasina baraha sooshiyaalka taleefanadooda gaarka ugu jiray. Taliye Cabdi ayaa sheegay in booliiska Puntland uu qaaday tallaabo oo kala ah baaritaan lagu sameeyey kiiska 8-dii bishii ka dhacay Qardho iyo shaqo joojin lagu sameeyey 2 sarkaal ee lugta ku lahaa. Waxa uu cudur daar ka bixiyey falkaasi isagoo tilmaamay inuu ka xun yahay inuu ku dhacay aqoon xumo iyo sharci darro, isagoo xusay inay meel kaga dhaceen sumcadda iyo magaca booliiska Soomaaliya ee Puntland. Taliyaha ayaa tilmaamay in aan marka baaritaanku dhammaado aan saraakiisha loogu hari doonin xilka qaadiste, balse laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo booliiska waafaqsan, ayuu yidhi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo hadda ah
gudoomiyaha xisbiga awoodda shacabka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka soomaaliya in ay waaqici noqoto oo ay dhegaysato talooyinka loo soo jeedinayo xilligan kala guurka, islamarkaasina dalka uu marxaladii ugu dambeysa u galayo. Master Taabid Cabdi wuxuu xusay in la joogo waqtiga xasaasi ah oo loogana gudbi karo dabeecad qaran iyo tanaasul, wuxuuna iftiimiyey in dowladda dhexe ay halis ugu jirto in kaalinteedii lala qaybsado haddii ay sidaan wax ku sii wado, oo macnaheedu ay tahay iyada oon doorasho qaban karin, haddii ay doorashada ka gaabiso ay dadka kale doorasho qabsan karaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu sidoo kale ku sheegay in siyaasiyiinta laga rabo inay ka fogaadaan hadallada abuuraya rajo beelka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qoraaladiisi waxaa ka mid ahaa, marxaladda galaguurka ah waa in aysan noqon mid abuurta naceeb, fawdo iyo is-eedeyn. Waa xilli u baahan in qof walba oo Soomaaliya oo xaqiiqda la falgalo. Waa waqtiga ugu xasaasisan, waxaana loogu gudbi karaa, ayuu yidhi, dabeecad qaran iyo danta guud oo loo tanaasulay, isla markaasina madaxda federaalka Soomaaliya ay tanaasul sameeyaan. Qoraaladii aqalka sare ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo safaaradda Mareykanka waxay bidaamiyeen baahida loo qabo wada hadallo, isla markaasina la doonayo saamilayda siyaasadda iyo madaxda qaranka ay meel wada fadhiistaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hortaal inay waaqici noqoto talooyinka dhegaysata oo aysan abuurin jawi diisha lagu wado cugo. Dhowrka raran usha u dambeysa baa dhabarka ka jebisa ee tan hore. Ma ahan dowlad walba xilliga u dambeysa ayay isfurataa ama rarku ku furtaa, ayuu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa isu dul saaran qalin iyo buug, waxayna diiwaanka ku qori doonaan siyaasi walba oo majaxaabiya rajada qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo fursadahooda ka qayb noqoshada ayaanka dowladnimo loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed waa in aan hubinaa hadalkeena iyo ficilkeena oo aanan dhiilo xun abuurin, ayuu yidhi Master Taabid Cabdi. Dhinaca kale, xog xasaasiya maamul goboleedyada oo laga yaabo inuu martigeliyo shirka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa socda dadaallo ay wado beesha caalamka oo lagu qabanayo kulan dhexmara madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka ayaa wuxuu ujeedkiisa ugu weyn yahay sidii ay faham loogu kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo muddo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jiitamayay. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswama, ayaa leh doorka fududeynta shirkaasi, waxaana la filayaa in xafiiska UMSOM uu casumaad u kala diro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Iyada oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda uu khilaaf ka dhexeeyo isla markaasina aysan is-aaminsanayn, ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalo ka mid ahi magaalooyinka maamulka Galmudug oo hadda la arko maamulka keliya ee labada dhinac raali ka noqon karaan inuu shirka martigeliyo isla markaasina gebi ahaanbay imaan karaan. Farmaajo xagga waa uu tagi karaa Axmed Madobe, iyo danina waa ay tagi karaan halkaasi. Shirkaas ayaa waxaa loo badinayaa inuu midkood ka dhici doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo uu labaduba ka taliyo maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka ayaa ogoleen inay tagaan Puntland ama Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo, halka Jubbaland iyo Puntlandna aysan doonaynin inay tagaan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu tiriyo dhanka dowladda, taasi oo Galmudug ka dhigaysa goobta ugu macquulsan isla markaasina ay tagi karaan walow doraad xiriga ay ka goosatay Hirshabeelle ama madaxweyne Waare. Qabanqaabada shirkan ayaa wuxuu bilowday kadib baaqii dhowaan ka soo baxay dowladda Mareykanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loogu baaqay inay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli ay doraad kulmeen agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswam. Soomaaliya ayaa waxay gashay xaalad kala guur ahi, waxaana gabagabo marayo waqtiga xileedkii dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli lagu dhawaaqi doono doorashada iyo waqtiga ay dhici doonto, isla markaasina xaalku u yahay washwash. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyada ayaa soo badanaya kala guurka, isla markaasina madaxda ugu sarreysa dalka ayaa kala aragti duwan isla markaasina kala saftay.